gudoomiyaha maxkamadda rafaanka gobolka shabeellaha dhexe sheekh axmed xaaji ibraahim siid oo ka hadlay dagaal beeleedyadii ka dhacay tuulada jamaaca misra ee gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxa uu eedeen u jeediyey madaxda sarsare ee hiir shabeelle isagoo ku eedeeyey in ay gaari waayeen tuuladaasi sida warbixintan ay ku dhammaystirayso xamdi abuukar xasan xamdidhool gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka shabeellaha dhexe sheekh axmed siid ayaa waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in mas-uulka socda dowladda hiir shabeelle uusan booqanin goobta uu ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya labo beelo walaalaha oo dega tuulada jameeca misra oo hoos degta degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe waxa uu gudoomiyaha sheegay in aysan jirin wax kala dhexgalay beelahaasi waxa uuna sheegay in ilaa hadda ay socdaan rasaasaha islamarkaana ay jiraan dad ka barakacay tuulada jameeca misra kuwa oo hadda gaaray magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxa uu mas-uuliyiinta hiir shabeelle ku eedeeyey in aysan howlahoodii gudanin balse hadda looga baahan yahay in dadkaasi ay kala dhex galaan islamarkaana lagu dhawaaqo xabad joojin waa kan gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka shabeellaha dhexe sheekh axmed siid oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxaa ka dhacay beesha xawaadley dagaal dhex maray laba walaalo oo diris ah oo qaarna ay yihiin xoolaale oo qaarna beerale ay yihiin dagaalkaasoo sababay in guriga la gubo la barakaco dhibaatooyin badan ay ka dhacaan dadkaa meesha ku dagaalamana maanta xukuumad iyo dowlad annaga u ah dowladda federaalka dadka wakiilkuga ee jooga haddeen waa annaga haddaan nahay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen walihii wasiirada iyo baarlamaanka ilaahay mahadiisa maanta xukuumaddii oo dhan aa noo dhisan inoo joogta waxaa nasiib dara eh dagaalkii muddadaas muddo ilaa toddobaad kula dhow socdo in aan meeshii la tegin la xallinin dadkii walaalahoo dagaalamay dhexdoodana weli aan waxba laga qabanin aaday nasiib daro u tahay micnaha sida ama xeerarka caalamiga ama dastuuraha ay qorayaan markii meel dagaal ka dhaco dowladdu waxaa la rabaa isla markaas in la magacaabo guddi heer wasiir iyo heer baarlamaan isugu jira iyo garsoor oo loo magacaabo ama guddi odayaal laftirkooda muhiim waaye odayaasha dhaqanka guddigaas shaqadiis maxay noqonaysaa waa marka guddigaas la magacaabo maxay noqonaysaa saddex walxaad ayay noqonaysaa koo midda ugu horeysa waxa waaye waxa afka carabiga lagu yidhaahdo waqfu idlaaqu naar yacnii risaas joojin xabad joojin koo waxaa sharda inay kala dhexgalaan labadii dagaalamaysa xabadoodii la kala joojiya la kala reeba maxaa ku xiga waaye alinsixaabu lquwaat ciidamadii la kala dhaqaajiyo nin weliba meeshiis joogi la geeyo nin weliba aaggiis ka soo baxay la geeyo nin la arka deegaankiisa ugu yimaado waa qodobkii lamaad qodobka saddexaad maxaas yahay almufaawadaad wax la yidhaahdo ama wada hadalo waxaa laga hadlaa wixii dhibaatada keenay wixii dhibaatadaas keenay dagaalkaas meeshuu ka asaasmay wixii ayaa la samaynaa marka saddexdaas qodob ayaay noqonaysaa guddiga dowladda ay magacaabaysa ama hadday yihiin dastuur hadday yihiin ama qadaa'i hadday yihiin ama oday dhaqameed hadday yihiin tii ma dhicin hadda ee hadda wax laga qabtay ma jirto guddigiina lama magacaabin qoladii dagaalanta weli dhexdoodii wax kala galay ma jirto taasna waxay ayaan dara ku tahay annaga haddaan nahay maamulka dowlad goboleedka hiir shabeelle marka waxaa la rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada wixii tegi waa tegey maadaama annaga aan nahay dowlad yacnii waxyaabo badan shaqooyin badan ayna soo wajahayin haddii dadkaynina ay kala joogaan oo aana iskugu keenin dhibaatay leedahay sidaa darteeda maadaama dowladda federaalka annaga mas-uul aan u nahay meeshaan oo waxyaabaha dhacaya kow annaga ay tahay markay naga badato markaas kadib dowladda federaalka inaan u gudbino ayaa waxaan ka gaabsanay shaqooyinkayna sidaa darteeda waxaan codsanaa anigoo maanta ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda hiir shabeelle
يكوسونا قبل كشبيلة هذا كسر كان أقص رأيو وحن عطسنا يا عطسوه إن لقبل أومان التاريخ ذا أرنت كجر تحولي فرجين القص مايو فرجين تسوه قطب ذكر أن كسر شيء أو دجالك سد لو حلنا هنا أي كم تهد أول عيدن كي لك الله دقاج أول إنساسي لجوجو عيدا ما دي لك الله دقاجو وحيد بعد كان لقى وهذا هذا وحاجر هذا حاجر بركة أحسن تدكي بركة أحسن على لبس الكودة إن كل وسع اللي يجري هذي حمد أوكر حسن حمد دول أفريقيا كابل تي في جوهر.